Politik serai. Berubah harga. Muuqaalkan yar ee idin muuqanaya waa wiil yar oo kamida wiilasha kuulistayaasha amba xabagta caba ee ku dhaqan kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Markan wuxuu sameynayaa isagoo kooladii amba xabagtii gacanta ku haysta ayuu mid kamida gaadiidka waaweyn ee ciidamada nabad ilaalinta AMSOM hortaagay, taas oo dad fara badan ay ka fajacisay. Waxaana ugu yaabadnayd markii gaariga qaybta hore uga fariistay isla markaana amarraba uu bixinayo ku aadan in la joojiyo gaariga. Sababta ka dambeysay arrintan lama yaqaano, laakiin dad meesha ka agdhowaa ayaa ka badbaadiyay oo ka dejiyay gaariga isla markaana ka horkaxeeyey, kadibna gaadiidkii ciidamada nabad ilaalinta AMSOM oo laga baqaba mararka qaar dad ka cararay inay jiraan halkaasi ka kaxeeyey wiilkii. Dad fara badan oo ku dhaqan goobta ayaa la yaab ku noqotay muuqaalkani. Waxaa si qarsoodi u duubay mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan goobta uu wiilkaasi gaadiidka AMSOM isku hortaagayay. Haddaba miirkiisa ma jooga, wuxuu cabsan yahay mid ka mid ah maandooriyaha ugu khatarsan nolosha, gaar ahaan xabagta amba koollada, taasi oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya iminka ay isticmaalaan. Isgooska kilometer 4 waa mid ka mid ah isgoysyada ugu badan oo ay joogaan caruurta, darbijiifka, kuwa dibjirka, amba koollada xabagta caba, waxayna sameeyaan dhibaatooyin fara badan ay qayb ka tahay dadka inay moobeelada ka dafaan, mararka qaarna iyagu ay midiyo isku dhuftaan amba torrey oo dhibaato fara badan ay isgaarsiiyaan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaan inta badan ka warhayn dhalinyaradan, mana jirto ciidanka booliiska iyo cid kale oo xanaanayso ay ka mid tahay kuwa asluubta iyo cid walba oo loogu talagalay inay xanaanayso, maadaama ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo miirkoodu uu maqan yahay. Arintan haddii ay fajac ku gelisay ogow, mar walba ayay ka dhacdaa meelo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya, waana waxyaabaha keena qofku markuu maankiisa uu dooriyo in xitaa nafsadiisa uu badbaadsan waayo. Haddaba muuqaalka dhammaystiran ayaan kuu sii dayn doonaa iyo qaabkay wax u dhaceen, balse waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena Xogsoor Media, marka hore inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka riixdo si muuqaaladeena ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid, waan kaaga mahadcelinaynaa sida mar walba aad noogu xiran tahay.